deegaanka xaradde oo kamid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Baladweynaha xarunta gobol Kiiraan waxa ku barakacay boqolaal qof oo ka soo barakacay deegaanada Garaash iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada waxayna cabasho ka muujiyeen maamulka gobol Kiiraan oo sheegay in musuqmaasuqeen lacagii loogu talagalay dadka barakacay in la gaarsiiyo qaar kamid ah bulshada oo kulan kulmay guryahooda oo biyeysan ayaa waxay sheegeen in ay cabasho ballaaran ay ka qabaan gudoomiyaha gobol Kiiraan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baladweyne madam ay naga soo caawisay dhibaatadan tuulada garaash ka dhacday waxaan gurigeed aan la arkin taasi boqolkiiba boqol aad iyo aad boqolkiiba boqol waa ugu mahadcelinay oo ay nagu yimideen tuuladii waxay naga soo raaceen bannaankii aan ku barakacnay oo alxamdulilah rabbil caalamiin bacihii iyo wixii noogu daboolnaayeen dhibaatadeena waa fiirsan waaye waxay noo soo galeen ilaa iyo tuuladii aniga gurigan anigaa degan waa gurigeygii waxaan ka bixi male muxaa u ahaa ishag raashinkii waa ku jiraa maacuuntii wixii dhan waa raaceen hal halaal ayaan alxamdulilah rabbil caalamiin ilmihii aan kala baxay ilmihii doonta aad arkaysidoo bacaha ahdoo isku xirxireeda ilmihii aan kula baxay halkan dhibaatadaasa ka dhacday guryahaynu waa u jeedeen sidan ay u biyoobeen beerilaya iska ahayn xoogsataan iska ahayn iyadoo sida ay tahay biyihii habeennimo ayay nagu soo go-een meel aan u baxnaa waynay doonta aan dadkan wariyaasha walaalahayna nagu soo booqday ayaan soo marsiinay inay wax noogu dadweynaha adduunka ayna wax noogu diraan oo wax noogu qabtaan beerihii waa ka galbannay isku xogsataan ahayn nin berigi maarata isku xogsata ahay oo fashku xamalahay ama beeri leeyahay beerihii dalgii waa naga go-een dalgii biyaa ayaa qaaday wax berigi maarata sici irmaanka ahay ninka hadduu ku dhinto oo sici irmaan u ah uu maalinlahay irmaanka ku dhinto xaaladiisa suu ku noolaa ilaa og dadkii dadka isku xogsata waaye beerihii waa laga yimid dhuxul lama shidan karo berigi maarata beer ma aadno tacab ma soo falanno ummaddii ilmihii meeshan waa ku baabeen qoraxdaas bannaanka ayaan u barabaxnay lagula soo baxay hahaleel afarta qabla biyihii ka yimideen biyaa lagu soo dhex jiiday ilmaha arkiisana meesha dhooban hal xabo soo lugay male kulli biyaa lagu soo wada jiiday ninga ilmihiisiga soo tegata oo dad kale u doonaana jirta dameer baa ku jirtaa waa raacday gaari dameer aniga arkiis lix dameera iga raacday oon ku shaqaysanay wuxuu ku nool ahay anoo dabaalleya geedkaas i mudi waxaan oo geedkaasaas igu mudi waxaan iga raacay digsigii ilmaha waxa ogolsanaa iga raacay dooshaa iska tuuri markaasaa mees geed iga dili intaan waa dhibaato jirta waxaa dadweynka arkiisay waxaan waa iska dhadhalaanaya mugi waxaa cunaa male rafaadka iyo gaajada meesha ku haysata malaysi kartid sadex shan beri aniga dalmaray magaalada dalmara la yiraa magaalada shan beri u socday boona la bixinaa la yiri raashiin la doonto raashiinkiina waxaanba oga tagay dad buurbuurin oo iska daldalanaya dadkaa meesha ku dhibaataysanna wax soo aadoho iyo wax kale midna male arrimaha bulshada waxaan ku codsanaynaa sheekh xuseen siduu noola shaqaynaayo maamulka degmada siduu noola shaqay og maanta u yimid oo ku faraxsannahay horta wariyaasha sida u imaatay horta anagu waa ku faraxsannahay maanta bulshaduna waa idin mahadcelisay biyaanka soo baxnay biyihii waa dhahaynaa maa guurtiin oo xag u baxdiin hiiraankaas u baxdiin biyihii waadiga iyo biyihii roobka webiga isku kaayna keenay labada meelba waa ku bixi waayna hadda iyo tan joogto waa rafaadsannahay waa xakaarsannahay ilaaha mahadle bacyaalka hadda walaalahayna oo dariska aan la siiyey oo hayahe oo nagu soo caawi waxaan iga codsanaynaa ilaahay idinka haddii ilaahay yiraaho wixii ilaahay naga soo qaado inaan noo keentiin weli waxaan ku dujurnaa booqashadii aan ku tagnay tuulada Garaash ee magaalada Baladweyne ee gobol Kiiraan ku taalla waxaana daawadayaasha telefishinka Star la socosii doonaa hadba xaaladii ku sugayeen dadka ku sugan tuulada Garaash dhanka galbeed waxayna baaq u direen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ka gaabiyey waxqabadka dadka deegaanka Garaash iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Kirishabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka ay baaq u direen daawadayaashan waxaa la socosii doonaa xaaladii ku sugayeen dadkaasi waxaana goor hore soo gaarnay anaga koox wariyaal ah xaaladda ay ku sugiin dadka tuulada Garaash oo ka qaxay guryahay degnaayeen isla markaana noo sheegay inay ku waayeen hanti maal iyo caruur iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan ee nafsadooda ay ku maareen jiraan iminka waxay ku sugan yihiin duleedka ama galbeedka tuulada Garaash halka ay qoraxda cadceedda iyo habeenkii qabowga soo dhacaya ay waxay ka gabadeen haasan waxayna baaq u direen mas-uuliyiinta aan hore u soo sheegnay ee Hirshabeelle iyo dowladda dhexe waa Maxamed Toone Cilaaw telefishinka caalamiga Star Baladweyne.